كسر دوو هيل كيتشن هلك واحد هذا مرافة كتشد عذابته. كيف سرعت با انت هلك نوا خطر وحوي هديان لقت لو يا غنا كدعيا هلك نوا خطر لكن ماشن خطرته يا قروح لا ساي سوبر بر سوده هلك انا كسوغنا هي وا ستيل مغالده مليندي لكن وحن ربا ان توسو هلك ان كدغنا هي مغالده مليندي انتي رسوت كان وحل هذا African Dada Resort waa resort ka kaliya ee qof Soomaaliye ku leeyahay magaalada Milindi. Magacayga waa Ahmed Hassan Qodar waa milkiilaha iska leh resort kan oo magaciisa ah African Dada Resort oo ku yaalla magaalada Milindi wadanka Kenya qasatan xeebta Kenya ama coastal region of Kenya ku yaalo waa hotel ka kaliya oo ku yaalla magaalada Milindi أو إسلاميك إنفيرومنت أما فاميلي إنفيرومنت لوغو تلاقلي قيبة كل الدوان أيولاية هاي نهارتو وميل لسحدو وميل عن تلاقو عنو إيو ميل لوغو سمستو كلو مذا سيدا كونفرنسيس لوغو سمستو أيو كاكو بني هاي inta Soomaaliyeed aan halkan kula kulanay wax way waadaa fikir weynay Soomaadu isma dhaafan wax bay kala iibsadaan een magaca Leila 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 ah Leila halkan maxaa ku gadaa halkan waxa gala alaabta oo gaalada brushareen shaatiyan kulahan alaabta ma alaabti gaalada ah gaalada talyaan talyaan way fikirti Africa all haye you are all haye wax muslim ma haysa wax muslim waa gabsaarahan shotiyashan illa kitu waa gacmahan baan u ka gadanaya imikana waa sita marka waxa ka gadanaya laba xabo isoo saar laba xabo isoo saar inantaas waxay business kan ku leedahay waa taamu gaar ahaan hotel ka leeydahdo 7 islands marka waxa weey 7 islands xagii si dambaan joogna u kaalaya halkan aan soo gaadnay waa xaafadaha Soomaalida ee Milindi xaafadan runtii family kasta oo degan waa Soomaali wax weeyaan dad kalena way leeyahay degan yihiin laakiin Soomaalida ayaa ugu badan waxay noo sheegeen dadka deegaanku in 10 kii sano ugu dambeeyay ay xaafadan sameysmatay oo wax weeyaan ay tahay xaafadaha ugu cusub magaalada uguna qaalisan haddana wax weeyaan Soomaali baa degan eshan wax weeyaan waa halkii markii Soomaaliya ay siyaad baray burburtay dagaalkii ugu horeeyay markii uu ka dhacay Soomaaliya halkii ay qaxoontigu yimaadeen ay waxa weeyaan dadkii ugu horeeyay ku soo qaxeen laakiin waxa weeyaan waalidintii waxa weeyaan dadkii maartada ahayd ee waqtiga dagaalkii ugu horeeyay Soomaaliya uu qabsaday waxa weeyaan waa halkii ay hoyga u soo doonteen ee waxa weeyaan ay dawladda Kenya ay siisay runtii magaaladan Soomaalidu aad iyo aad bay taariikh ballaaran ugu leeyihiin sababtoo ah waxa weeyaan iyaga suuqayay oo waxa weeyaan ganacsiyo fara badan bay ku lahaan jireen ilaa markii ugu dambeysay waxa weeyaan la geeyay dadka dhadhaab iyo ifo halkan shaqa ka socota waxa weeyaan buildingkan aan joogno ayaa la dhisayaa waxa weeyaan dhalinyaradan isku dareyska baa dhisayaa meeshan still waxay ka mid tahay meelaha loo soo dalxiis tago ee ay caanka ku tahay magaalada Wataamu Axmed oo na dalxiisinayay halka wuxuu noo sheegay inay caan ku tahay bahalkan diinka badda ku jira ee la yiraahdo diin badeedka wax weeyaan maasha Allah saada fiisan runtii meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay xaggaas waa baddii
حقاً لو قلت لك لين لفريستو أو لون نستو أنت ما شاء الله مال آدي يا ذكر حقاً حيبت أغفي عن مجالة المليندي وحيبتاً أو دقيني هين وتامو سابت الله يري سيفن آيلاند سيفن آيلاند معنى هذا وحاواي تدبا جزيرة جبل أيها كحيران لنا عبد أو كحيران marka magaca meeshaas aya laga keenay waa todoba jabal oo jasiirada yaryar ah laakiin aan dadna deganeen waxa degan kaliya ay yihiin shibiro iyo dugaag kale oo dugaag badeedda aanan inay degan yihiin waa meel aad u qurux badan madam bishan ay tahay bishii ugu kululeed Kenya ama hata caalamka oo dhan bishii January iyo February waxa la dhahay waa bilaha ugu kulul ayay noqotay adduunka sababtana waxa keentay wax la dhaho climate change wala soo qaadaya wala beeri maybe sanad ka badi weynani badda dhaxdeedan lagu beeraya badda dhaxdeeda toos loo galinaya badda dhaxdeeda loo galinaya toos loo galinaya sanad ka badi wuxuu noqonaa weynanaaya shan sano ka badi geedkan oo kale buu noqonay ma loo gol yahay inta la iibsado ma u baahno berberaan ku beeri lahayn ka dhowr xabay inta iibsaday ma loo gol yahay ha waa la ogol yahay inaa iibsatid hada sida Canada oo kale iyo Europe iyo kulliyo inaad geedo aad geysid ma lagu ogolo geedina geysid geedina geysid ma la ogol geed arro ina inta ka qaadid oo xaqi ala tagtid ma la ogol sax marka Soomaaliland moogina ogolaanayaan in geedo la keeno in arro la keeno laakiin wadamada Europe iyo Mareykanka iyo ma ogol hata marka aagalaysid waxa la ogeyn lagu weydinaa waxa waay arro ma wada geed ma wada xayawaan ma wada lagu weydinaa waayo shuruuc gaar ah way maran kunti laakiin ee dirtan oo kala way u baahan yihiin xeebaha inta lagu beero dabadeedna xeebti qofkii isagoo xeebti jooga ku dabaalnayo badii jooga sidoo kalena uu helo dhir uu harsado kunti meeshan masha Allah sida uu ino sheegay Ahmed aad iyo aad iyo aad bay qurux baantay waana wax loo baahan yahay in dirtan lagu beero waxa uu saad arkaysan hadda waa la diyaarinayaa kadib markaas la beeraya The other day, heard you've been trying to reach me. Waxa way saadarkaysan halkan baan akhriyay waxa ku qoran 70 shimbirood in ka badan ayaa halkan yimaada si ay wax uga cunaan sababta ah cuntooyinka shimbiraha ayaa waxa way halka ku badan soo kala halka waxa ku qoran marka akhriyo xid please وكان شبره ماشي ما دوكون غير كيسان كنت اد يا اد يا اد بيقول حتى ذيهن هل كان يمكن هو نجا حري مكاخري هل كان يكون دونا هل كان وحلو دستي مركا اي وحويان بدو اي هل كان سو قاعد ثاني عاردين اي هل كان يماطا دبدنا وحويان صار كيسان بريش كان بريش ليه ويا بريش ليه الله على مركب بده سو بحسنته يا هل كان لطجا حوي بريش كان ولا يرى ليه يا دي عن كده علفت هذا بقولك هذا مرفقة هو عادي لكن ما شاء الله بتي حق وصلنا وش كاميرا لقاتي لكن دي ما تلا وحل مرة يا إلى هذه تزو إلى هل كان لو حوي الله بركة وسو دالني واخ ويان وحنو عبينا بهلكن واز ذا نيم اوف ذيس كوكونات وكا اف سومالي ان سومالي وي كول ات قومبي قومبي very sweet واخ ويان وا كان بهلكن با نفته لو يرا قبطا اوكي دو ات اوبن baal kale imka mindi buu ku furay inanku laakiin berigi hore marka aanay wax weeye mididu jirin dadku dhulka la dhici jiray waxa weeye dhagax baa lagu jeljebin jiray ama inta la qabtay maana biyo ka daday hadda dhulka lagu marka biyaha wax weeye ka daadanayaan laakiin inta badan waa ka gaarsiinaysa okay allah mukta aanaha haday daatan ha dabadooda la qabtaa there's no reason for you
لكن هلكن من كسر حد دونا صاحب بيال وحويا هلكن أحمد وحنا شقي إن عيلة هاي سلاس دي تنشرة وحويا آدي آد حلوك نوح وحويا ماشان أردننا أي from the ground كسر بلاده وحويا يدو بستي تنتي ماشان وعمل آد قرط فدا بدي نهلكن النجاح تا وحويا رسول كنا تنتي ور رسول آدي آد قرط فدا هذا قرحة دي بسيط عايز ساعات ولحدي يلا بعدين بخدني ما جويا شعب دوبانية مقال كنا ما نتعرض من سود السعودي هلكن ما نقص حرد دونا مقال كنا دوس كسوق على لايك سبسكرايب شير كنا من نقاط حتى كورن قيس قيس أدي أدور السلام تي دمانتي.